بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عن اول اكسن دا وديال كسو دا بادا برامج رايت كا جنال كا نحر كا ورر كا ان كلنا يوتيوب كا قضب بادا كجرا ان دا وديال كا ندي كو كسو قد بدون انا وحاكم من نقونا يا مدحوين فرماجو لقود دا قنيا هي قوانا لصو ساري ها دبا قوانا دا سي محي كليين محي ستاي سببت لقود دا قنيا هي فرماجو هال كان يا دا وديال ادي كو كسو قد بدون ورر انتا سي كجرا qodobada kale aan daawad yaraalkan idin kugu soo gudbi doonaa waxa ka mid noqonaya dadka maal galiyaal shabaab oo la xisaabtamayo galmudugay yarintaasi ka dhaqan galeysa halkan ayaa daawad yaraal idin kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay galmudugay dagaalada u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo shabaab qodobada kale aan daawad yaraalkan idin kugu soo gudbi doonaa waxa ka mid noqonaya ciidamada liyu boolis oo barakiciyo qoysa Soomaaliyeed haddaba barakacan halkan ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doonaa iyo waxa uu salka ku hayo qodobada kale aan daawadayaal halkan idin kugu eenana waxa ka mid noqonaya shaqaale ku xayirnaa Soomaaliya oo dib loogu celiyo dalkoodii haddaba halkan ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doonaa muuqaal duubihi Daacish oo xabsi dheer lagu xukumeeyna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbi doonaa barnaamij shuraadkeena qodobadaas faafaynta iyo go'do idin soo gudbi doonaa daawadayaal balse markuu ugu horeeyay sadawade muqaalkan like saar oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe ino saar iyo furanaya gambaleerka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawade muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida inagu la wadaag markana daawade ku soo dhaw qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya farmaajo ayaa lagu dhagan yahay waxaana la soo saaray go'aano qoraal ka kooban 4 qodob ayaa musharaxiinta mucaaradka soo saareen iyagoo eedeen culus u jeediyo farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa markale kulan isugu yimid Muqdisho 29ka Agoosto waxayna uga hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waxay ka soo saareen kulanka oo saacado socday qoraal ka kooban 4 qodob oo ay ku faahfaahiyeen ujeedka shirkooda iyo waxyaabaha dirada ay ku saareen waxay ku eedeeyeen farmaajo inuu mas'uul ka yahay dib u dhaca doorashada isla markaana uu doonayo inuu waqtiga ku sii dhareesto maadaama uu ogyahay inaan dib loo soo dooran doonin hadii dalka doorasho galo musharaxiinta ayaa walaac xoog leh ee ka muujiyay faragelinta joogtada ah ee uu farmaajo ku hayo doorashada oo khilaafkeeda uu dhamaan laayay iyadoo waqtigana sii dheeraanayo waxay tilmaameen inay doonayaan in dalka doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay ka dhacdo balse taasi uu hortaagan yahay farmaajo oo wax walba oo lagu heshiiyo gadaalka furfuraya guddi loo sameeyay inuu xaliyo khilaafka habraaca cusub ee doorashada aqalka hoose wuxuu ka shaqeyn waayay farmaajo sida ay sheegeen musharaxiinta kadib markii uu lafta galay iyo qorqor oo isaga taabacsan ay ka qayb gali waayeen wadahadalada socday iyagoo ka biya diiday in wax laga bedelo go'aanadii ka soo baxay shirkiga visioni madaxda maamulada waxay habraaca cusub ay ka dhaxarkeen danahooda maadaama loo gacan geliyo doorashada aqalka hoose oo iyaga awood loo siiyay inay go'aan ka gaari karaan ergada iyo cidda ay dooranayaan si la mid ah kuraasta aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose khatar ugu jiraan in la boobo waxaana muuqatay inay dhacayso doorasho ka musuqmaasuq badan midii dalka ka dhacday 2017 geesta kalena daawad yaladeen eegno dadka maal geliyaal shabaab ayaa lala xisaabtamaya waqtigan Al-Shabaab ayaa ku nool dhaqaalaha shacabka ay ka qaado waxayna sameeyeen nidaam canshuur oo ka adag midka dawladda wasiirka amniga dawlad goboleedka galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa uga digay ganacsatada gobolka mudug gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo inay bixiyaan canshuurta Al-Shabaab Fiqi oo kulan uu la yeeshay shalay gudoomiyaha mudug ee dhinaca Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska ka sheegay in Al-Shabaab aan laga adkaan karin inta ay ganacsatada ka helayaan dhaqaalaha wuxuu shaaciyay in lala xisaabtamayo ganacsadihii lacag u diray Al-Shabaab oo hadda jab weyn ka soo gaaray dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug halkaas oo sida uu fiqi xaqiijiyay 250 xubnood looga dilay tan iyo bishii la soo dhaafay Puntland ayaa ku biirtay dagaalka Mudug iyadoo u soo dirtay gaadiid dagaal saanad military askar waxayna iskaashi la sameeyneysa galmudug maadaama ay wadaagaan amniga gobolka Mudug Al-Shabaab ayaa markii lagu jabiyay koonfurta u jeestay gobolada Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyadoo bilaawday inay canshuuro ku soo rogto ganacsiga Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee gobolka Bari dhinaca kale daawad yaladeen eegno ciidamada liyu boolis ayaa barakiciyo qoysa Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhimay la wadaagta maamulada Soomaaliya
sida Puntland ee galmudug Hirshabelle koonfur galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliland qoysas Soomaaliyeed ayaa ka soo barakacay deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ciidamada Liyu Police ay ka soo barakaciyeen goobii ay deganaayeen waxay sheegeen in ay u adkeysan waayeen beegsiga salka ku haya aano qabeel iyo sidoo kaleba in lagu waxyeeleeyo shaarka dowladda taasi oo keentay inay ka soo barakacaan deegaanadooda qoysaska ayaa soo gaaray qayb ka mid ah gobolka Iiraan si halkaasii ay uga nabad galaan dhibaatada ay kala soo kulmeen ciidamada Liyu Police waxaana halka ku eesata xaaladda dhanka nolosha deegaan hoostaga maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka taagnaa dagaalo salka ku hayaana qabiil oo galaaftay nolosha dad badan qaar kalena ay ku dhaawacmeen boqolaal qoysna ay ka barakaceen bilowgii sanadkan maamulka gobolka Iiraan ayaa digniin u diray ciidamada Liyu Police iyagoo sheegay hadii aanay joojin dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudka u dhaxeeya gobolka Iiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay ka bixin doonaan talaabo sharci ah bishii Maaj ee sanadkan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa caasimad u fidisay wafdi ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warkacay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed kulankaasi oo ka dhacay degmada Feerfeer ayaa looga arinsaday sidii amniga xuduudka labada deegaan wadaagaan iyo iskaashiga la isaga gacansii lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhimay la wadaagta maamulada Soomaaliya sida Puntland galmudug Hirshabeelle koonfur galbeed Soomaaliya iyo maamulka isku madaxbanaanida isugu dhawaaqay Soomaaliland dhanka kalena daawad yaladeen ogna shaqala ku xayirnaa Soomaaliya ayaa dib loogu celiyay dalkoodii hanaanka dib loogu celinayay shaqalahan ayaa bilaabatay 22kii bishan Agoost 2022 kadib markii doonyo yar loogu diray xeebta magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland 12 shaqale oo u dhashay Indonesia oo muddo ku dhow 9 bilood oo ku xayirnaa markaba kalumeysi oo lagu magacaabo Liu Dong Yu oo ku sugnaa xeebaha Puntland ayaa safaaradda Indonesia ee Nairobi ku guuleysatay inay dib ugu celiso dalkooda ee Mihari Saribundin oo ah danjiraha Indonesia u qaabilsan Kenya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa tilmaamay shaqaalaha markabka ay ku shaqeynayeen xaalado nololeed oo aad u liitay qandaraasyada ay ku shaqeynayeenna uu dhamaaday bilowgii sanadkan 2022 shirkadaha shaqaalaysiiya ayaa ku qasbay inay ku shaqeeyaan cadaadis hanaanka dib loogu celinayay shaqaalahan ayaa bilaabatay 22kii bishan Agoosto 2022 kadib markii doonyo yar loogu diray xeebta magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland 22kii bishan Agoosto 2022 ayay shaqaalahan ka ambabaxeen Soomaaliya iyagoo sii maray Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya waxayna dalkooda gaareen 28kii bishan Agoosto 2022 Ervandi Wabula Ricky Ricardo iyo sidoo kaleba Valentino Ringlin Lontan oo ka mid ah shaqaalaha ayaa durba markii ay gaareen Indonesia waxaa loo qaaday isbitaalka si loogu dabiibo welina daawad yaalo waxaa daawanaysan barnaamij shuraadka janaalka nuxurka wararka ku leenaa YouTube-ka markaana daawaday ku soo dhow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacay idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa muuqaal duubay Daacish ayaa xabsi dheer lagu xukumay sanadkii 2020 ayaa loo xiray Cabdisamad Ibraahim Cumar oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cali kamid ah hanshiyaha Daacish tan iyo sanadkii 2016-kii magaalada Garissa ee dalka Kenya ayuu ku dhashay Cabdisamad isaga oo jooga Nairobi ayuu go'aansaday inuu ku biiro Daacish boosaas ayuu kaga sii gudbay abuuraha galgala wuxuuna tababarkiisii ugu horeeyay ku qaatay Camaro isaga oo ka qayb noqday koox jabada oo qalalaaso ka sameysa dhulka Bari ee Puntland Daacish ayaa go'aansatay in lagu daro qaybta warbaahinta oo loo diyaariyo inuu noqdo muuqaal duube hay'adaha baarista ayuu sheegay inuu ahaa muuqaal duube dagaal ku dhaxmaray Daacish iyo Al-Shabaab Murale December 2018 iyo sidoo kaleba baargaale oo isna dhacay Maaj 2019 dagaaladaasi oo tirada la wariyay ee dhimashada iyo dhaawaca ee kala gaaray labada koox lagu qiyaasay in ka badan 30 dagaalamayaal kadib baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen eedeysanaha hay'adaha dambi baarista 28kii Juun ee sanadkan ayay ku soo wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwada lagu soo oogay in garsuuga ahaan loogu hayaa xabsiga dhexe ayuu xafiiska xilligaasi ka codsaday garsoorka ciidamada bartamihii bishii Julaay ayaa loo balamay fadhigii ugu horeeyay ee dakadana Cabdisamad Ibraahim Cumar xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab adag maadaama Daacish ay u soo wakiilatay qalqalgelinta amniga Muqdisho
balse ciidamada amniga qabteen isaga oo ka soo degay garoonka aadan cadee magaalada caasimadda Muqdisho. Qareenadii u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday in loo naxariisto mar hadii uu qaabilsanaa kaliya muuqaal duubista. Maanta ayaa maxkamadda go'aan ka soo saartay kadib fadhiyo kala duwan oo ay ka yeelatay, waxaana lagu xukumay Cabdisamad Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, balse xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 gudahooda. Gudaanna daawad yar oo inagaynta barnaamij shuraadka janalka Nuxurka wararkii aan kulanay YouTube-ka. Muuqaalkan like sar subscribe no sar tan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabad galiyo.